مدوینګ دولت ګوبلات کې جبل امودن احمد محمد اسلام احمدوې او مل فقاره اوس کل حضره اې د ملن دیار هره کو ګوبل کې جبد دهه او ولی به اوس انتی اېدن کې ان دیار ګروین هولګل کو خورنت جبد دهه یو کومید ان اېدمده کو هولګلی یو به اوس انتی اېدمدن دیار ګروین هولګل کو خورنت ګوبل کې جبد دهه وانی اوس شګن ته کومید ان اېدمده کو هولګلی اګه دګمده افمیده هانسن اوس ان شګی ان یو شق فایلی حقوبدن adawgani intida inta deegaanadaasi xagalan madweynaha buu sheegay inta dadaal shoo iyo shaqada qaranka aan qabadan mar walba la soo soo doona way baantaas iska daray inta degmada isbeddel ku soo bidoon oo maamul hay'adna soo bidoona iyana ciidamada fidhiyo meelo haado doona shaqooyin oo soo doonan meelo kale sida deegaanada kale ee horeyo ka anbaahan madaxweynaha dowlad goboladka Jubaland iyo buu sheegay inta ciidamada Jubaland oo dhankii howlgalkan fuliyahay waan aan diyaar sin si wada jira iyo aan bilaabo lahayn howlgalada qorshaysan oo markaa adawga la ku nadiifay taasina horsasantii adawga la jibiyay shacabkii sheegay intii madweynaga iyo ciidamada iyo leen kooyin kooye saas darteen ayaa jiran sabab isla marahantaasi lan kuma qanaado korniyeri ciidankii ci joogay afmadow oo aan islaayahay waxay ahaayeen taxabeeyay dhawaan adeeg badan hawl badan qabtay cadawguna uu isku dayay marar badan inuu holiyo oo dagaal la galo oo gacantooda ka bixiyo laakiin aan isleeyahay ciidankaasi waxay muujiyeen geesinimo aad u dheer oo ah mid maanta ay ku naaloonayaan reef madow taas waa aman iyo bogaadin aan u soo jeedinayo iyaga iyo saraakiishoodii waxa kale oo ugu sii mahadcelinaya sida soo dhaweynta xushmadda iyo ixtiraamka badan ay u soo dhaweeyeen ciidankii gurmadka ugu yimid ay u noqotay ama ay u sababeeyeen inay noqoto xarunta xudunta u ah hawlgalka aan iclaaminay ee loogu talagalay in lagu xoreeyo deegaanada gacanta shabaabka ku jira qaybo ka mid ah. Ma aha inay halkan keliya tahay furantigu ama difaaca baweerarku aag hore uu ka dhacayo, laakiin dhinacyo badan ba hawlgalku ka socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Afmadow markii horena waxay xudun u ahayd halganka, maantana waxay weli xudun u tahay halganka lagu xoreynayo ee nimankaas ku been abuuranaya diinta Islaamka dadka gacantooda looga qaban lahaa. Intaa ka bacdi waxaan filayaa annaga socodkaanu nimid wuxuu ahaa aasaaska xarun hoggaamineed, aasaaska xarun hawlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan, iyo in dib loo abaabulo sababtoo ciidan markuu hawlgalayo waxa ugu muhiimsan ee u baahan yahay waxa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo ciidankaas wax badan kama soconayo. Inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa sooma deegaanada gacanta lagu qabanayo hawlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalay ciidan booliisana wiiro jooga oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Waxaan rajaynayaa inaad sugi doontaan waajibaadka iyo awaamirta la bixiyo nooca hawlgalladu noqonayaan, amniga magaalada siduu noqonayo, shaqada la qabanayo meeshay tagayso. Intaasoo dhani waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qeexan oo laysu caddayn doono. Aan u diyaar garowno awaamir la bixiyo, hawlo la qaybsado, shaqo aan u dhaqaaqno, iyo hadafkii aanu nimid oon xaqiijiyo. Waxaan rabaa inay ku sii daraan
dagaalku in hal mar la qaado waxa ka horeysa marka hore inaad soodinta durkiso waa inaan soconno roondo dheer la sameeyo meelaha wax lagu sheego la arbusho iyaga waddooyinka loo galo ay ka go'aan waxaa ka mid ah inaan kismaayo yaafada uu isu furo oo si caadi ah noqoto ciidanku uu degi doonaa janaa cabdalli yaafada ay isu furmaan janaa cabdalli iyo buuribuurid iyo kismaayana ay isu furaan isu furmaan taa waxay keenaysaa markaa inaan si xoro u soconno oo meesha shabaabku iyagu ay ka reeyaan inay socsocdaan oo say rabaan ay u socdaan inaan annagu samayno socod aan isu gurmanayno aan soconayno aan ka hortegayno wixii allaaliyo wixii aan markaa wax u aragno aan tegayno ciidanka iyaga dhoobliga inaga inta inoo dhexaysan ay noqonaysa inay isu furaadaan iyaguna oo aynaan odhanin waqhtigaa la guuraayo ma shabaax baan ka wareegnaa mise waddadan aan maraa waa inaan waddooyinkeenni qaadi karayno laga bilaabo halkan intii la maro oo ilaa iyo xaye iyo la sii maro qoqaan iyo waddadii shalay aan ku nimid inaan mari doonno haddii ilaahay yidhaahdo annagoon cabsi ka qabin waa warar ballaadhan iyo howlgal ballaadhan oo dhinaca xeebtana ka iman doona joorayna ka iman doona dhinacan laamigana ka socon doono isku xidhnaan doona haddii ilaahay yidhaahdo waxay la tahay sidaas inaan ku tala galno aanu adkaysanno shalay markaan halkaan maraynay baan ka jilicsanayn ka nuglayn maantaan dhan walba uga xoog badannahay ugana fisannahay haddaan ilaahay tala saaranno oo aynaan inagoo nimcada ku kufriyin oo aynaan la imanin wax mukhaalafo oo sharciga ka hor imanaya waan hubaa ilaahay nasigiisa inuu ina siinay sababtoo uma u soconno inaan dad dulmino waxaan u soconnaa inaan dad wax la qabanno dhibaatada aan ka qaadno dadku kala dambayn iyo system iyo maamul ay ku soo noqdaan taa marka aan doonayno inaan xumaan u jeedin waan hubaa libinta inaan leenahay haddii ilaahay yidhaaho waayo waxaan u duraynaa waa shacabka waxaan ilaalinaynaa waa shacabka waxaan rabnay inaan wax u qabannaa waa shacabka dadka guud ahaantoodu waxaad moodaa reafmadow inay isku waafaqsan yihiin oo talada ay isla leeyihiin ay tahay siday shalayba diyaarka ugu ahaayeen inay maanta kulligood diyaaru yihiin gabdhaha ugu horeeya odayaashaa ku jira dhallinyaradaa ku jirta annaga soo diyaar uman inaan horgaleen u noqonno inaan annagu horgallo oon bulshada hor hogaamin u noqonno soo diyaar uman nihin aan ku talagallo socod aan haamaha biyaysanno aan sahay qaadanno meelo fogfog baa la inooga yeedhaya haddii ilaahay yidhaaho ciidamada oo diyaargarow in ka dambeeya ka jiraan iyo weli balandiyaar intii deegaanada gobolka jubbada dhexe ee ku sufeen ka hadlay maleeshiyada al-shaba iyona muhiimadda koowaad ee inta galanta laakanaga magaalo madaxda gobolka jubbada dhexe ee bu aale faysal dhaad xuseen k j s t v magaalada baydhabo.